بسم الله الرحمن الرحيم وفتحية عبسية خيري برواقع نينر جينيا ومارك لي شاكو وينقي كوبالاني إنا شاكوين كالكالقوين وداد بريه يكو هشادي واركا إيه هايقا قوين مراقا إن ما أنت شاكادا نوحكو سابسان تهي أهرمها قلبيغا matters of the heart من آدم كو سيدو كالدوين هين aan ay ku saabsan tahay dadka qaar ay sawir qalbiga ugu sitaan qof si gooni ah weeg si gooni ah u dhaqba wax gooni ah maybe qabta haddu doono sida wuxuu bartay aan reer gooni ah ka dhashay I'm sure many of us waynu garanayna waynu fahmi karayna meesha ku socdo anyway gabadh baa jirtay markaa aad iyo aad diiday qofka qalbigeeda ku jira her soulmate qofka ay qalbiga kala ciyaarto ay kala sheekaysato kala faqdo mooyaan qof kale inay maartay waqti siiso asxaabteedii oo dhan baa guursatay reerkii ehelkeedii oo dhan reerkii dadkii oo dhan baa nafto u keenayna meesha ka dhaqaaqna waqtigi tagna imika waxba kugu ma hadhin cimri baad maraysa gabdho badan way fahmayaan meeshaan u socdo aan ka hadlayo anyway gabadhii wadnaha la cadeeyey abadan iyadna way diiday waxay tiri qofka aan sawirka aan haysto qof at least 180 ku soo dhumooyaane aabahay buu iga yahay nin kale aabbay wax baratay nolol yaroo qurux badan bay samaysatay her own happiness bay samaysatay farxad ayadu de qofka bini aadamka isaga farxadiisa isu haya qof kuma hayo farxadda adaa samaysan kara adaana dee iska muraar dilaac iska ahaan kara it's all up to you and anyway marka gabadhii waxay tiri marba dee qof bay u soo yaro dhawaataa yaro baratam ka sii tirada alleelhe kana u soo sansaaneeg markaasay haddana markay cabaar yara barato tirada may isagii maaha waa mid iska soo dhigay anyway adigu muddo kadib farahayba ka qaadayba waxa dhacday markaa waxay tiri dee waxaan dadka wax tari karana waan taraya and there's so many things farxad aan ku heli karo waxbay aad u akhridaa adduunka marba meel bay tagtaa nolol qurux badan bay iyadu samaysatay dadka wixii ay wax tari karayso si fiican bay ku tartaa and iyadoo iskaba samirtay oo iska quusatay oo project weyn ka shaqaynaysa ayuunbaa fursad waxa u soo baxday ay dalxiis meel ku tegi karto tuulo ah oo laakiin xeebi ku taallo meel very quiet ah waana intay u baahnayd oo aad bay projectka uga shaqaysay way ku daashay fursaddii bay qaadatay iyada qalbigeeda waxa ku jirtay sidii eat pray and sleep kind of thing baa madaxeeda ku jiray meel ay ku nastay doonaysay dabadeetana subax subxaa ka midaba istrid bal imiko nasatayaade bal iska soo yaro lugee rain coat-keedii yaraa bay soo qaadatay yaroo dhexana baa jirtay banaanka bay eegtay roob baa da-ay cadceeddii baa halkaa kasoo muuqataa reflection-keedii baa badda ku dhacay jeegaantii baa lugna kula banaanka ku taagan tahay lugna badda biyaha ku dhex jirtaa It's a beautiful morning, very, very quiet. Shimbraya rirun chuk chuk. Mooyaane, wax sunquriya sanqara male, meeshu waa iska cidla cidla. Way dhaqaaqdo baddi bay gashay kabaheedii bay markaa la baxdo banaanka meeshii dushii sare kaga tagtay hoos bay u daadagtay niistii markay cabaar ku socotay waxay aragtay raad. Raadkii bay cagaheedii dul saartay waxay aragtay inay yihiin raad nin oo kale. way iska lugaysay cabaar markay iska sii socotay ayay waxay aragtay muuqaal soo muuqda marba qofkii markuu soo yaro dhawaaday sansaan nin buu la soo ekaaday inan buu noqday markay aragtay uu soo dhawaaday way yaro naxday qofay taqaanuu la yaro ekaaday markaa naxdintii bay yaro bay turunturootay oo suulkay ku dhufatay dhagax soo taagnaa dhiig baa kasoo booday ouch intay tiri bay isqabatay meeshiio dhulka yaro fadhiisto markiiba uu arkay uu kusoo cararay wuxuu ku yidhi okay ma tahay ma ku caawin karaayo dhakhtar baan hay buu ku yidhi
first aid kit baan sitaa jeebka ugu jirtay. Soo badu tagay oo kombadiisi biyuhu biyo ku soo qaaday oo kaga maydhay oo suulkii buu qalajiyay oo wuxuu ugu xidhay bandage. Intii uu u dhayay meesha labadooduba way isdaawanayeen, because labadu waxay isku noqdeen laba qof oo isna garanaya laakiin haddana way ogyihiin inaanay weligood sarag. Labaduba midba midka kale sawirkiisa ama dee sansaankiisu qalbiga ku sitay, isna mid iyadoo kalaa buu ahaa oo sideeda raadinaya qofkaa specialka ah. Waxay noqotay sheekadii indhaha inaxay aragtidaadii oo ildoogsaday eegmadaadii. Maalintii laga bilaabo 10 cishii dib usii joogeen resortkii yaraa may kala hadhin. Halkaa kalgacal baa ka bilaabmay, dee in badan labaduba waay arag bay ahaayeen. Way garteen inay labadii qof ee weligood israadinayay ay ahaayeen, diyaar bayna u ahaayeen dee wax walba, hadday relationship noqoto dee guur weliba noqoto. Maalintay sii kala tegayeen labadii ardood bay kala raaciyeen dee informationkii bay isdhahdeen isweydaarsada. Markay la soo baxeen, midba midka kale unowd u dhiibo uu yidhi qorkaaga annakaygan qorayaa. Markay isweydaarsadeen labadiiba shog bay noqdeen, waayo not only magaalo weyn bay ka wada yimaadeen, New York bay ka wada yimaadeen, taa way ogaayeen. Waxaa cajiib ku noqotay inay isku magaalo degan yihiin keliya maaha, inay isku xaafad degan yihiin oo isku wada degan yihiin oo isku building daar degan yihiin oo ay laba abaarman oo exactly kala sarreeya ay degan yihiin. Haddana ilaahay amarkii aanay weli wada iskaga soo horbixin oo elevators la soo raacin oo xataa taxi maaragtay banaanka aanay marna kaga wada degin, laakiin ay thousands of miles socdeen, ilaahay socodsiiyey si ay isu soo helaan. Halkaa waxaa kaaga muuqanaysaa marmarka qaarkood wax agtaada ah ayaanad weliga agtaada yaalla baanad arkayn, waayo ilaahay subxaana wa tacaala dee kuma talagelin inaad sarag inaad halkaa ka heshid. Waa sidaynu nidhaahno qabrigu ma socdo, qofkaa socdo kale, inkastoona ahayn in lagu metelo sheekadan oo kale. Wax waliba ulajeeday leeyihiin. Waxaa kaloo halkaa ka muuqata dee ilaahay subxaana wa tacaala qof walba qof buu sameeyey. Inta aynu noolahay ee naftu inagu jirto, mar walba qofkii iyo wixii lagugu talagalay waad helaysaa. Waxa uun loo baahan yahay inaad dee camalkeedii la timaadido, howlgalkeedii la timaadido, hiigeedii la timaadido, marna aanad gifab garayn. Dadku markaad qof special raadinaysid ama aanad dadka dadka ku dhacdhaca ahayn ee qof walba iska raaca ee ka raadiya talomakana, waxay kuu arkayaan qofkaas uu qab weyn yahay bay koranayaan. Qab weynidu ma wada xumo, laakiin dee qof dad baa jira aan qab weyneyn aanay ka ahayn kibir, laakiin ay ka tahay dee qof qofkaygii ilaan helo amnaakana sara iskama raacayo ama isuma qaadayo qof aan ogahay inaanu qofkaygii ahayn, anoo isle qofkaagiiba noqon doonaa uu isbedeli doonaa. Halkaa waxaa ka dhacday inankii inantii, iyadna waxaa ku soo dhacday heestii ahayd hayboambawan isagana waxaa kusoo dhacay heestii ahayd nabadee waxaa qaba ninka adigoo nool nimco kula wadaage nebceeye abaare doogii nugaaliyo naqajeceeliyaaye naruurooy hadka aku naste yaa nuurar cayn siduu nabar ku igu yahay. Whatever you do, don't you ever give up.
ilaa iyo sheekadeena dambana. Keep searching. Nabadeed.